قارن كاديكو قرانيسان بقول كدولار أوهرية أو لجو واسعين هيو أنا قاعد بحنا إن شاء الله تعالى ويقوم معانا قعنك كوسن لكن ولا شيء بدنا وكلا جرا لكن بقول كاس أو قارن كيا يعني هم معك يعني ذين بحنا إن شاء الله والديني كعائدين كي ما وسقرب ساقو معك واسع صدا وعلومتنا واسع نقط ومعلمين هرله هي أرض هرله هسي والمركزي كردو هديك له إذا تم شيء بدا نقصه توقع زوالا إذا قيل تم maamulka macadka sacaadatu daareen ayaa ka codsaday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan in ay kala qayb qaataan iibinta dhulkaabiga ku haya macadka oo iib ah maadaama ciriiri uu ku noqday ardaydii wax ka baranaysay goobtaasi xarunta sacaadatu daareen ayay waxay ku taalla magaalada Kismaayo gaar ahaan xaafadda Guulwade waxda shirkadda biyaha Caafi in ka badan 200 oo arday ayaa dhigata macadka sacaadatu daareen kuwaas oo garab iyo gaashaan intaba uga baahan ummadda Soomaaliyeed sidii ay ugu iibin lahaayeen dhulkaasi waa kan maamulaha markaska sacaadatu daareen macallin aadan oo ka hadlaya arrimahaasi markas sacaadatu daareen booskii uu deganaa oo 20 ahaa ayaa ciriiri ku noqday waxaa nool sheegay nusbooska nagu degan oo markaska ku dhagan inuu baac yahay waxaan doonaynaa markaska qof kasto muslim ah oo khayraadka jecel inuu ka qayb qaato markas sacaadatu daareen nusbooskaas loo gadaayo sidaan ognahayba markas sacaadatu daareen waxaa joogta arday 200 iyo kada ah booskana sidaan ognahayba waa 20 uu markaska u degan yahay marka sidaas darteed ardayda iyo booska isma qaadayaan waxaan doonaynaa marka in nala garab istaago oo nala qabto booskaas ama nusbooskaas markaska ku dhagan oo beeca loo sheegay in qof kasto oo muslim ah oo muxsin ah oo wax la baxay inuu meeshaas wuxuu ku darsani karo oo nagula darsado dhinaca kale Sheekh Jaamac Suleymaan ayaa ku bogaadiyay walaalaha Soomaaliyeed in ay ka soo qayb qaataan iibinta dhulkani xarunta walaalayaal waa boos way ku yaraatay markaas ardadii cidhiidhi badan baa markaas waxa weeyaan la dareemayaa waxaan rabnaa marka walaalaha muslimiinta ah muxsiniinta ah inaan u sheegno booska ku dhagan ama markaas waxa weeyaan dhulka ku dhagan oo nusboos ah ayaa iib ah aad iyo aad bayna markaas macadku ugu baahan yahay dhulkaas marka walaalaha muxsiniinta ah waxaan ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan dhulkaas iibintiisa iyo dhismihiisaba way kala horeysay marka hore waxa weeyaan iibintiisa iyo dhulka inuu macadku helo waxaynu ognahay xarumaha diinta islaamka haday masaajid tahay haday madaaris tahay haday meel kale tahayba dawladina ma dhisto hay'adina ma dhisto dadka muslimiinta ah xoogooda iyo xoolahooda ku dhisa cid kale marka ay ku tirsan tahay ma jirto waxa leenahay marka dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah walaalayaal ka soo qayb qaata ilaahay idin barakeeyo isaga sheekayn mayno ajriga ay leedahay iyo ilaahay agtiisa waxa inoo goynaysaa arintaasi marka waxaan ku boorinaynaa dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah inay hawshaasi waxa weeyaan ay si weyn xil isaga saaraan waxa weeye waxaynu joognaa waa adduunyo aakhiradiina ma dheera wixii ilaahay bangigiisa aynu sii dhigano un baa xaasila weeye ma cindakum yanfadu wa ma cindallahi baaqin waxa ilaahay diintiisa lagu noolaynayo oo xarun diimeed lagu bixiyaa masaajid noqoto madrasa noqotana waa waxa ugu qiimaha badan marka warka waxaan ku soo gabagabaynaynaa hawsha insha Allah ta'ala ka soo qayb qaata Sheekh Xarunur Sheekh Aadan oo kamid ah culimada ugu waaweyn Jubbaland ayaa ugu baaqay qof kasto kaalin ka qaadan karo iibinta dhulkani in ay garab istaag u muujiyaan maamulka madrasatu sacaadatu daareen waa kana saad isku tihiin waad u jeedaan yaa inoo maqan ma dawlad baa inoo maqantaad u maleynaysaa ma dadweyne kale inoo maqan ma hay'ada inoo soo birmano quraanka meeshaad ku dhigan cilmiga meeshaad ku dhiganaysaan anaga idin dhisi wayba dumiyaane say u dumin lahaayeen bay ku tala galaan yaa u maqan iduma maqna waa annagan inaan dadaala loo baahan yahay barakallahu fiikum jazaakumullahu khayr ciliiliga marka iyo yaanihi baad markaas arrimaha diinta madaarista masaajida annaga un baa la rabaa inaan isxul qaadno kolbana intaad adigu diinta waaba yeesho ilaahay ku aabayeel marka macadkan waxa igu maqala xataa nusbooskan ku dhagan inuu beecaya
haddii baad marka inteenan iyo waalidiinta iyo xaafadu hadday wax isku dardarsadaan oo ay waxayaan bal cidhiidhigana hadda lagu jira hadii la waasiciyo ilaahayna inuu jannadiisa noo waasiciyo waxba kuma aha diintana inoo sii waasiciyo qalbiga iyo qalabkana alla uu noo waasiciyo ayada lafteeda inta meelahan joogtay intay gaarsiin karto war dadaal masjidka nabiga kaleey salaatu wasalaam inta jeer baa la waasiciyay masjidka nabiga sallallahu alayhi wasallam inta jeer baa la waasiciyay oo nabigu bilaabay inta way Abu Bakar Umar ibn Khattab Uthman ibn Affan waligiiba sii wad goorma inta la waasiciyay macnaha shayga holka la bilaabo xal rabaa meeshii la joogo ma aha in la durka la rabaa maalinka hore macadka waa la bil dhow arday baa joogtay uu ku filaa waxoogaa asagu uu ku filaa hadda waa kan alxamdulillah way soo buuxsameen waxoogaa loo kala bixiyo ma qurux badna in sha Allah ta'ala taana aad baad meel joogtaan maxaafada gaar ahaan kuwa intan jooga iyo kuwii kale la xiriiri karaanba aad baan ugu boorinayaa hadda culeysyaduna waa iska badan yihiin kollay inahan oo kale in la isugu qeylin ragay dad ugu qeyliyan lahaa ma aha waa marka asagu ma ka toosi lahaa marka in sha Allah laakiin aniga qaaranka adigu qoranaysaan $100 ee u horeeya oo lagu waasicin hayo aniga bixinayo in sha Allah ta'ala way igu macaaneed gacan ka kuusan laakiin culeysyo badan oo kala jira laakiin 100kaas oo qaaranka ah yani oo macadka yani idin bixinaya in sha Allah waalidiinay ka idinka ma usgarib saago macadka waasacsada oo culumtuna ha waasac noqoto oo muallimiin hor leh iyo arday hor leh hasi waa markaas korodho hadii kale إذا تم شيء بدا نقصه توقع زوالا إذا قيل تم هذه كلام مركب ماشي بحسنته بكاري بيلوش شوي مركب بحسن محل جالس شيء لقى جوجي ما هذا هو بحياة هذا واكنه ما عتم مال بنام باركتان إنه دي ناقصين نقنيسة هذه كلام واسعية هذا هرتان علوم طارئ وسعته والله واسع النقضة إلا كلام بحياة لو بهايه هذه كلام نقصين بالله بشكل مجرو أيضا ماشي بحسن ما تجنان كرت مركب أنتم سنقص بالله ونهار والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إدريس محمد حسن كسمايو